arimaha xuduudaha aan soo galeynaa gabagabadii wareysiga aan ku dhownahay mudug xuduudaha aad baa tirada dhowr jir waxyaalaha uga dhaceen looga hadlay haddana dhinaca sool oo ballanqaadyadaadi dowladda ku jiray taa kar looma qaadin dadku aad bay isu weydiinayaan ballanqaadkii madaxweynaha ee laascaana ku saabsanaa xaggee ku dambeeyey saan sheegnay waxa weeye dowladda puntland way ka go-an tahay inay xuduudaheeda ay iskuul garayso ka ilaaliso cadow inuu kusoo xadgudbo oo uu kusoo xadgudbo amase uu dhibaato ka geysto marka shacbiga iyo dadka iyo ciidanka puntland ba waxay diyaar u yihiin inay difaacaan xuduudaha puntland kana ilaaliyaan cadow kasta oo kusoo xadgudbo waayahay dhowaan waxaa jirta inaad taageerteen maamulka bukool sare oo koonfur galbeed ereyadeeda ka samaysmay hadda waxaa socda qorshe maamul hiiraan dhexe loogu sameynayo aragtideyna maamulkaas shabeelle iyo hiiraan dadka ku dhaqaanay haddii ay maamul samaysanayan waa soo dhaweyneynaa dad aanu soomaali a weeye wax badanoo naga dhexeeyaan inay maamul samaysan raali soo dhaweyneynaa oo nidaamka dowliga federaalka soomaali qaatay kusoo biiraan arrinta ku saabsan bukool sare anagu waxaan leenahay dadka meeshaa ku nool xuquuqdoodii ma iska helinin xukuumadda koonfur galbeedna runtii arrintaas iyada ahi waxaan isleeyahay hagar bay ka gashay dadka ku nool bukool sare marka waxaan leenahay kaliya waxa weeye dadkaasi meeshaa ku nooli waa inay helaan xuquuqda ay kuleeyihiin gobolkaas ay kuleeyihiin waayahay laakiin dadkaas madaxweyne hadda dareemeyso cod lagama qaadin waxaad nagu taageertay rabitaanka shacab s s c ama soor sanaag yacayn iyo rabitaanka shacabka bukool sare maxay ku kala duwan yihiin rabitaanka s s c hadda si amar usoo qaada s s c xag la toosiya soomaaliya ninkii madaxda ka ahaan jiray haddana waa wasiir somaliland weye marka inaysan aragti shacab ahayn taasaa kuu muujinaysa dhowaan ma jirta inaad cali khaliif galeyr muqdisho ku kulanteen cali khaliif waa isugu nimid guriga ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee soomaaliyeed cumar cabdishe cali shermaarke xafiiskiisa actual gurigiisa laakiin hadal iyo wada hadal iyo gorgortan iyo waxna dhex maray oo yani official ma ay jiraan waayahay shirka muqdisho ma adaysaa shir kasta oo soomaali isugu imaanayso anagu ka baqi mayno waa tegaynaa soomali hadday isu imaanayso fikirkeena waa geynaynaa insha allah waqtigu hadduu sidan ku dhammaado dowlad nuucee baa la filan karaa oo sidee maalin walba shir aan natiijo kasoo baxayn dabcan de shirar iska natiijolaan iskama socon karaan weligood waa in go-aan cadada gaaray noqonaysaa ama soomaali iyadu go-aanka ha gaarto ama iyaday beesha caalamka wada gaaraan ama cid gaaray ha u gaarto kulle go-aan ba la gaari doonaa runtii